waxaa lagu dhahay fartaan waa duco fartaan waa duco fartaana waa habaar hadii aad guursan weesid wiirka habar yarta waa ku habaaraya waxaan ku dhahay hooyo ismana qaano ismana fahmin ha igu qasbin guurkan waxay tiri waxaan kaa soo maray aniga ayaa ogi hadii aad guursan weysid waa ku habaaraya haddaba maxaa dhacay markii aan guursaday dhaqan celiskii habaryar ay dhashay haddaba waa sheeko cajiib ahe la soco fiidiyowga bilow ilaa iyo dhammaad biidnillah asxaabta qaaligaha oo nagu xiran السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان دين سلام دمان سوماليي ميل والبقو أدجوكتان كسود بادة چنل كينا فرحي طبقال فاميلي قعم فرانيت سافاي قلبي إذن جعل أسحاب تقاليقو إنو حيران أسحابي آد إي آد أيا أمها تنتين سيدا قرح دبادان ونو حيران تينو نو دير جلسين مرو البنا قرب كينا أو تاغنتين كما دالاي إنا إذن دهو وما تنتين أسحاب تقاليقه إنو حيران أسحابي fadlan hadii aan ugu cusubtahay soo dhawaaw oo subscribe ino dhe hadda hore noola joogtane like iyo share iyo commenti intaba asxaabta qaaliga ah oo qurux badan sheekada gabadha ila soo wadaagtay magaceeda waxaa la yiraahdaa ramlo ramlo waxay ku dhalatay magaalada tan muqdisho ayna ku soo kortay kuna soo barbaartay ramlo waxay tiro hooyo waxay nagu korisay agoonimo anagoo yaryar ayaa aabaheen aana qabiil loo dilay hooyaana soo korisay waxaana soo biili jirtay habreer oo dibadda gashay ayaana soo biili jirtay aniga waxaa ahaa da'da lixaad ee reerka ayaan ahaa waxaa iga weyneed shan wiil oo isku xigto oo hooyaday aabahay ay dhaleen ayaa iga waaweynaayeen gabadhii ugu horeysay ee reerka u dhalata oo da'da lixaad ah ayaan ahaa aniga alxamdulilaah hooyo weyna la kufta weyna la dhacday weyna soo korisay cid warkeeda diidi kartana ma jirto walaalahay laba ka mid ah habareer ayaa wadamadaas yurub u kaxeysay halkaas ayay galeen markaa anaga soo aqliyeysanay intaan yaryareene hooyo habareer ayaa garab soo siin jirtay habareer hooyaday caano ayay reeraha u wareejin jirtay caane duudkeeda kusoo qaado ayay cidaha usoo shibi jirtay intay jirgaan duudka saarato habaryarna kirida iyo ay iskoolaadka ilmaha ayay deberi jirtay badanaa kuleejka agoonta ayaa dhigan jirnay wiilasheena dhan kuleejka agoonta ayay ku jireen aniga laakiis kuleej agoon hooyo ima geynin waxay tiri gabar ayaa tahay wax walba ayaa iska dhici kara guriga ayaa joogi jiray aniga iyo ilmaha iga yaryar anigana afar ayaa iga yareed lixna wa iga weyneed waxaan ahay markaa shan ilaa iyo lix isku dar kow iyo toban caruur ah ayaan ahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxay tiri nolosheena waxay saas ahaataba oo iska soo kornaba guri laba qol ah ayaan deganeen kirida habreer ayaa naga dhiibi jirtay ilmihii kuleejka hadday kasoo baxeen waxbarashada kale habreer ayaa ka bixin jirtay wiilashii markay xoogaa soo waaweynaadeen labada ugu waaweyneed kii weynaa iyo kii ku xigaba habaryar ayaa kaxeysay oo gabdho ayada ee dhashay iyo asxaab kubay yihiin ayaa yurub geeyey oo ninkayga waayo ku geeyeen alxamdulilah wiilasheena halkaas ayay nolol cusub ka bilaawdeen labada wiil oo reerka ugu waaweynaa waxay bilaabeen inasoo caawiyaan ayaga markay caawinaada bilaabeen aniga waxaan dhigan jiray brefad brefadkaas oo aan ka berin jiray soomaaliga iyo maxaa ku dhahay xisaabta kadib ayaan iskool caadi ah tagay markay walaalahay bilaabeen in ay lacag soo diraan nolosheena sidaas ayay ahayd alxamdulilaah dugsiga sare anoo dhigto ayaa waxaa isbaranay wiil asagana dugsiga sare macalinka ahaa ee macalin iskuul ahaa run ahaantii aad ayaan iskaga helnay wuxuu ii sheegay inaan isguursanayno markaan dugsiga sare dhammaysto hadday suurtagal noqotane inta fasaxa lagu jiraba aan isguursanayno in muddaa ayaan sheekaysanayne anoo hooyo u sheegin ayuu reerkiisa isoo baray oo iskoolka meel aan ka fogeen ay degana iskoolka meel u dhow ayay deganaayeen kadibna hooyadiisa ayaa joogta asagana oo islaan weyn ah way soo dhaweysay waxay tiri gabadhan yarta ah haddii aad guursanaysa waan kusoo dhaweynaa reerkeedan waa kaaga doonayaa dadka qabiil ayay isweydiiyaan maamada qabiilkeygii qabiilka hooyo ayay iweydiisay waana u sheegay aabaheen inuu anagoo yaryar oo dhintay balse adeero aan leenahay iyo habraryaal iyo abtiyaal aada u fara badan waxay tiri xiriirkii anoo meesheeda kasii haayo ayaa hooyo maalin maalmaha kamid ah habeen habeenada kamid ah waan sheekaysanayne kuleel aada u daran ayaa guriga ka jiray banaanka ayaan diran dhiganay anigii iyo walaalahay wiilasheena ayaa badnaayeen anaga saddex gabdhood oo keliya ayaan ahayn gabar ayaa yaraa noogu ahayd alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ilmaheena aada ayay u yariraayeen
aba markuu dhimanay ilmaha waa isku nuugnuug oo waxaan kala weynahay hal hal sano ayaan kala weynahay cunuga ugu yar gabar ayaa noogu yar gabadhaas oo uur ee leedahay hooyo oo 7 bilood ee tahay ayaa aabahay meedkiisa irida la keenay asoo aan qabiil loo soo dilay nin ee qaraabiyihiin ayaa hadda ka hor nin dilay saas la ajrigeeda ayaa asagana loo soo dilay waxay tiri alxamdulillaah hooyo way ka soo kabatay duruufti waa kuwan aniga waa weynaanay habeen habeenada kamid ah ayaa sheekaysanayna war ayaa la isku keenay waxay tiri gabdhayahow waa waaweynaatay markaan guurdoon ayaa tiin in nin qeyr qabo inuu ilaahay irdaha idinkaga soo geliyo ayaa idinkugu ducaynayaa laakiinse ramlo meel ayaan la jeclahay ayay tiri hooyo asaan ku dhahay hooyo wax ma kuu sheegi karaa markaasay igu tiri haa ii sheeg waxay tiri hooyo anigas nin ayaa saaxiib la ahay hooyo way jiiftay way soo fariisatay markaasay igu tiri waayo hooyo ninkaa saaxiib kala tahay oo aniga aanan ogeyn oo gurigana aanan imaanin markaasay igu tiri maya hooyo guriga ma imaanin macalinkayga iskuulka waaye xiisadaas ayuu noo dhigaa iskuulka guri u dhow ayay degan yihiin gurigooda xitaa waan soo arkay ninka maa guri ugu tagtay maya waxaa iraacday heblaayo iyo heblaayo labada gabdhoodoo saaxiibada aan ahayn oo isku xaafadana aan deganeyn ayaan dhahay ninkan hooyada yaa kusoo baraha u leeyahay soo baxa iraaca waa iskula wada tagnay xilliga bareega ayay ahayd daqiiqada yar keliya ayaan soo joognay horena waa kasoo laabanay guur ayaan ku heshiinay oo ah in aan xilligaas isguursanayno hooyaday waxay tiri waxa aniga ku go'aamiyey keliya ayaa sameyn kartaa ninka wuxuu yahay maa ogtahay waxa kala kulmaysid maa ogtahay wuxuu beri ka maali noqon karo miyaa ogtahay mayaan ku dhahay hooyo laakiin soo adi ma dhihin guurka waa calaf sidiisaba soo noogama sheekeynin aabihi adisa isku guursateen markaasay tiri haa laakiinse meel kalan kula damacsanahay aniga ma rabo inaad soomaaliya sii joogtid shanta iga waaweyneed way wada baxeen hooyo geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuushay sida wiilashaas loogu wadi lahaa alxamdulilaah waa ay wada baxeen ayagiioo dhan aniga ayaa marka hadda reerka u weyn inta xamar joogto hooyo waxaan dhahay maxaa ila damacsan tahay aniga ayaa kuu sheegi doonay tiri ninkaas gurigiisana mar dambe ha tegin xariirna hala sii wadin hadday noqoto xitaa yurub inaa iibadayso xariirka miyaan jaraayaa adi iska dahay igu dhahday warkaas oo dhan waxaa aniga idinla damacsanahay keliya ayaa sameynaysiin aabaha markuu dhimanayay inta aan la ekeed sawiradana waa ka aragtay adna waad xasuusataa xilliga aabaha irida meedkiisana loo keeni jiray anaa intaa idinla soo ekeysiista ciddii warkayga jidiidane aniga habaar unbaa inta ula fadhiyaa waa naxay weligii hooyaday habaar iyadoo sheegaysa ma maqlin sababtoo ah habeen imaanin waxay dhihi jirtay ilaahayow agoontaan ha igu ceebeenin ilaahow agoontaan ila kori ilaahow agoontaan irsaaqadiyaana u weynin ayay hooya mar walba dhihi jirtay waxaa dhacday tiri iskuolkaygiina iska sii watay sana dugsiyeedka ayaa la gaaray fasax ayaan soo galnay hooyo fasaxaas wayna kaxaysay waxay noo kaxaystay abtigeen oo marka deganaa marka ayaa aadnay marka ayaa waxaa soo joognay bil iyo 20 maalmood bishaas iyo 20 maalmood waxba la imaba sheegin abti iyo ayeeyo oo hooyo habreerteed ah iyo waa waraa un hoos laga wadawaday laakiinse aniga ma ogeyn oo maalinba reer ayaan tegi jirnay oona marta qaadi jireen oo reer abtigay aada ayay marka oga badnaayeen ugu badnaayeen alxamdulillah markaan soo laabanay dharkii iskoolka iyo 5 maalmood ah isanaa inaan ku diyaarsano aa isku dayayna ayay hooyo waxay tiri ramlo inta soo fadhiiso hee hooyo maxaa dhacay waxay ugu tiri ramlo habariirtaa intaana soo garab istaagneed aabaha markuu dhintay ilaa hadda gurigan aniga aan deganahay kiridiisa dhiibaysay oo aan dhihin wiilkeedaan wada shaqaynaayo aan dhihin wiilasheeda dhan yurub wada imaadeen weligeedna $100 aanay iga jaranin waxay isiin jirta waagii ilaa hadda isiisa wiilkeeda ahaa lagugu darayaa waa curadkeedii habreer curadkeediio ka xumaaday xumaantiisa anaga ma fiirineyno wiilka xabsiyo galay saanuu noqday waa la socday dhowr mar ayuu dembi ka galay wadanka isaga uu joogay dhowr mar ayay kamera sii siida soo qabatay isagoo dembiyo xun ku jiro dhowr mar ayuu xabsiyo kala duban galay markaan haddii xabsi kale oo galo waa kama dambeyn lagama soo saari karo lagama soo saari doono ciqaabtiisa aada ayay u dheeraan doontaa waa wiil qalqaali ah ama waa wiil dhib badan oo faduul badan heer wuxuu gaaray oo ku sigta xitaa in cirbada la duro dadka dhibka badan la duro habaryar markii dambe asagay soo kaxeysay ee afrika ay keentay
afrika meel kamid ah ayaa lagu hayay xiliga aniga guurkiisa la isoo bandhigay habraar waxay tiri gabadhaas ee wiirka ina isku dhaqdan ayaan raba sababta habraar waxay idii jirtay gabar aad u aqli badan waay ramlo sababta agoonimada iyo waxyaabaha marka la kulantiday tir hooyo kaliyeed ku korineyso iyo dhaqaalaha idin soo galay oo aad aan u farabadneenin waxyaabo badan ayuu aqligaaga ku tusinayaa sida hooyada wax ula dhaqaaleyn lahayd sida hooyada wax dhinac culimo u lawadi lahayd sida hooyada xikmadaha aa uga baran lahayd hooyo hadalkeeda oo dhan wada xikmad ayuu ahaa mar walba ay hadal noo sheegto hadalka ayaan kala bixi jiray buuq ayaan ku qoran jiray een habraar markay ila soo hadasho kale anoo xikmadii hooyana adeegsanaayo oo degnaan kula hadlaayo ayaa wax walba sida markaas aniga aan u arko uga jawaabi jiray oo habraar waxay ii soo xushay marka in aniga wiilkeedaas la ii soo guuriyo run ahaantii waxay ugu xigtay walaashii raxmo raxmo xitaa waa loo guuran karay laakiinse aniga ayaa la ii doortay in wiilkaas la ii guuriyo hooyo waxay i tiri waan kuu ducaynayaa fartaan waa duco fartaana waa habaar habaarka haddaa qaadatidne weligaa ma liibaani doontid dhibaatada aan kaasoo maray anigoo og haddaad ducadeyda aa qaadatidne waa liibaanaysaa hortaada qeyr gadaashaadana qeyr gabadhaydiyey iga yeel wiirkaas habriirta inaa guursatid hooyo waxaan ku dhahay maka fikiri karaa haahay ugu tiri waa kasoo fikiri kartaa ho cid ku qasbeysa ma jirta hadda waxay tiri iskoolkeena ayaan isku diyaarinay sababta aniga dugsigii sare ayaa gebagaba ii ahaa iskoolka ayaan isku diyaarin dharkii iskoolkii wixii aan soo tatashtay buwaagteeni aan soo gadanay intaan iskoolka ahayn oo halka iskoolaasi la aadayna walaalahay habeen habeenada kamid ahaa waxaan ku dhahay hooyo wiilka aniga la isiinayo hebel soo ma aha markaasay ugu tiri haa waa hebel hooyo hebel asagoo intaas la eg oo curudkii habaryar ah habaryarne waa reer abtigay curadooda waa qof weyn markaan oo shaqo gabba ah oo xaalkeed ilaa iska ogaa laakiinse aad adeeg iyo ku shaqeyso yurubna ilmo badan ku haysatay oo 19 ayay gashay iyada yurub waxaan ku dhahay hooyo haddii uu yahay nin wanaagsan oo maxaan ku dhahay maanta asaga intaasoo sanuu jiraa dabcan aniga aad ayuu iigaga weyn yahay wiirka habaryar hooyo hadduu qof wanaagsan yahay ama nin rag ah oo maskaxiyan fiyow ama qalbiyan caadi ah asaga ayaa gabar oo shukaansaday keensan lahaa loona guurin lahaa yurub asoo joogo ma dhaheen hooyadiis maysa dhahdeen gabar joogta halkaas wiilkeyga ha loo keeno hooyo cilada meesha ka jirta adiga ma dareensan tahay hooyo meel dheer wax ka fiiri hooyo ha igu degdegin inaan qof aadan aqoonin gacanta ii gelisid waxay tiri wiilkaas waa dhiiggeyga aniga walaashay macaan ayaa ii dhashay wax walba uu yahay inta ayuu kugu dhaqaayaa inta ayaa lagu dejinayaa khabriirtaa guri ayay halkaas ka gadatay dhismihiisa ayaa gabagaba ah gurigaas ayaa ladin camirayaa gurigaasaa ladin dejinayaa asagana dib uma laabanayo biilkiiniyo adduunkiina inta ayaa ku qaadanaysaan ma fahantay waxaa anigu kula jecelahayna wax xun ma ahaa habrirtaa wiilkeeda hadduu adigu ku guursa waayo lagu soo dooni waayey manaag islaameedaa dareemayso ayay hooyo ugu tiri markaasaa ku dhahay hooyo guurku waa mustaqbal ma anaa ila tirsanaysaa mayaan ku dhahay hooyo waa sheekaysanaynaa oo keliya aniga kula tirsamaayo laakiinse guurka waa mustaqbal mustaqbalkeygana hooyo maanta adiga ayuu gacantaada ku jiraa hooyo meesha ii hogaamisid ayaan aadi doonaa ayaan ku dhihi tiri hooyaday ramlo hooyo markaa intaas dhahay waxaan ku dhahay hooyo wiilkaas dhowr mar ayuu xabsi galay waan ku arkay adoo oynaysid waan ku arkay adoo dugsiyadii masaajidada leh hala ii soo duceeyo dugsiyada qur-aanka oo aan dhiga jirnana aa fasixi jirto dhihi jirta wiilka walaalkeeya iga xiran inuu gaaladaas ilaahay gacantooda kasoo bixiyo hala iigu soo duceeyo aa mar walba oon jirta islaamaha xaafadda ay ku imaan jireen waa ogahay ani laakiinse ma og dembiga oo galay iyo waxyaabaha uu sameyn jiray ma aqaani laakiinse hooyo nin saas u weyn aa rabta inaa isiisid dhaqan iyo diin ahaan hadduu rabo aanan wanaagsaneyn hooyo aniga mustaqbalkeyga siduu noqon doonaa hooyo waxay igu tiri markaa iska daa adiga arrinkan aniga habriirta ayaa xalinay wax dhibaata adiga lama kulmi doontid wiilku wuu wanaagsan yahay keliya yurub oo akhlaaq xumada ku bartay haddana hadduu inta imaada hadda meel keyo joogaa keyaa laga soo badayaa arooskii waxaas dhan markii la qabaqaabiyo asaa iska degi doona caadi ayuu iska noqon doonaa markuu ninkii la yaqaanoo hebelkiisi ahaay noqdane hadda baasaboorkiisa u heystaayo cid oo baryaayo ma laha waxay tiri waan iska ooyay waa iska calool xumooday
إلهام بري وحان كله هذا إله يو أنا هو يدي وهو يدي أبي هو إذا نو إهمانته قفكله هو ين قناعي مجرته وحي إلى ربته يوحي إلى دمع سنتها كل يبقبر هو يدي ملحون لدم عيسى مجرته إن كستوها برتي أمر كذا أو ماشان كسعد إله ميل ونكسن إيجا قديك تاس أيان لهاي إسكول كيجي أيان كلابتي إلا سنة كاس آنكا دميست دوكسيجي سارة جبجب أيو إي أهاي إسكول كيجي أيان ديجاناي الحمد لله رب العالمين دوكسيجا سارة مركو إي سوار دميستي أو سوار ماضي وحانيست إن آن تهريبو أو هوي إريركو أو دنبا آنكا دونتو إن أنو تيو قرشي سنايو أيا وحالة سو دونتو ولا شي رحمة أيا لسو دونتو وحا سو دونتي ويل أبتيجي أو دالي ويلي ساحبيهين oo asagana reer Yurub leh ahaa ee marka isku soo aragnay dhowr mar ayaa soo doontay markaan waxa la galay qaban qaabada arooska raxmo ayaa la galay oo arooska hooyo kama isin diidin raxmo oo wiilkaas maadaama reer Abtigay uu aad saaxiibo u lahaa reerkiisana labada yaqaano qaban qaabadii guurkiisa ayaa la galay gurigeena waxa soo buux dhaafiyay dad reer markood ah guriga 200 kaliya ayaa ka deganeen 500 qol ayuu ahaa 300 qol oo kalena kire ayaa loo diganaa 300 qol reerki diganaa hooyo waxay tiri maadaama anaga gurigaana lagu yaqaano iibaneeyo guri kale la soo raadisay gurigeeni oo dhan waxa soo buux dhaafiyay reer markood ayaa soo buuxsamay arooska qaban qaabadiisi ayaa la galay walaashay ayaa ninkii loo guuriyay ninka walaashay hotel ayuu la degay hotelka muddo bil ah ayuu la deganaa bil kadibna waa u dhoofa asaga meeshuu ka yimid ayuu ku laabtay walaashayna guriga ayaa la soo dejiyay saddexdii qol ee reerka nooga guureen qol kamid ahaa oo qol weyn qolka hoolka la dhigi jiray ayaa jiif i fadhi la iskula soo dhigay biilkeedana uu soo diri jiray uur ayay bishaas yeelato wayna ka tagtay hooyo wixii ugu tiri markaa walaashaadi kaa yareed waaye midda la guursaday waxaan horta ku farxi lahaa maanta inaad adig ka hor guursatid laakiinse aadna inaad gacantayda ku jirtid aan ku faraxsanahay walaashaa waa ujeedaa arooskeeda meesha laiskaga yimid waa ujeedaa sharafta loo soo doonta waa ujeedaa sharafta loo bixiyey waa ujeedaa wax walba adoo indhaha ku arkaayo ayay wanaag ku dhammaadeen marka ma kula tahay adoo habareerta macaan wiilkeeda guursanaysid in sidaan ii si ka wanaagsan lagu gala mooyaane si quxun lagu galaayo waa arki doontaa arooskaaga aniga markaas waxaan qorsheysanaa inaan iska tahriibo aan baxo lacag gacanta kuma hayo mana rabo lacag kooya ee leedahay ama biilka guriga nus dollar ka mid ah in aan xado ninkii macalinka ahaa ee saaxiibada aheen oo guurka aan ku ballansaneen ayaa maanta camal arinkeygii hor dhigay inta ka horreysay waan ka meemeerisanahay in aan la kulmane waa aan diidanaa taleefoon ayuu ii soo diray oo wuxuu ugu dhahay maxaa kugu dhacay Ramlo maxaa iiga meemeeraysanaysaa waataan guur ku ballansarin waataan hooyaday ku baray hooyaday waqti ayaa kugu socday aaba gabadhi riirkeeda aan kugu doonay ayay ii leedahay waxaan ku dhahay macalin soo dhawaaw aniga waxaan kaaga meerisanahay xilligaas ilaa hadda waa la ibixiyey oo wiil habareertay dhashay ayaa la isiiyey weli la ima guurinin waa labalabeynayaa inaan iska dhunto iska tahriibo iyo inaan hooyaday ducadeeda iska qaato intaba wuxuu yiri ha tahriibin hana yeelin hooyada warkeeda sababtoo ee tahay ninkaas adiga haddaba ii sheegaysa inuu nin dhaqan celis uu yahay dhibaata kala kulmi doontaaye anaa ku kaxaysanayo waa ku masaafaysanayaa soomaalida masaafada waa wada taqaana kadibna reerkaaga dad ayaan usoo diraayaa oo waxaan leeyahay gabadhiina anaa qabo anoo ku masaafaysan adoo guriga hooyaday joogtid oonan meher iyo waxba kugu sameyn laakiin hooyaday iskala joogtid ayaan u sheegayaa inaan ku masaafaystay oo aan ku meersaday kadib si la ii kaasiyo asaan ku dhahay hooyaday qalbigeeda kabra soo noqon doonaa labada maalmood oo isku hore iska horreysay iska xanaaqsanaane kadibna caadiyay kuu noqonaysaa arrinkaas bal kasoo fikir waayaha ayaan ku dhahay wixii tiri qolkayga ayaan gadaal u galay qolkii markaan galay anaga saddex gabdhoodaan ahay gabadha kaloo yaraa qolkii ila seexda maadaama tii kale la guursaday wixii tiri qolkii aan ku jiray waan fikiray bugaag aan wax ku qorqori jiray maalinta oo aabahee dhashtay taariikhda markii laigaga sheekeeyey dhibaatooyinka hooya ee nala soo martay dadka na caawiyo oo mar walbo wax na siiyo walaalahaysay yurub ku tageen adi buug xasuus qor ah ayaa lahaa waxaa ii soo baxday hooyo amarkeeda inaan iska yeelo aana tahriibi meel aanan aadin laakiin jir ahaan waan baaba'ay waan fikiray aniga dhan hooyo maxaa kugu dhacay ileedahay isdeji meel xun kulama rabo habareer ayaa soo hadashayba anoo qolkayga iskaga jiro marna ooynaayo marna iska qosilaayo qof waalan camal hooyo taleefoonkeeda gacanta ku haysata ayaa qolkii ii soo gashay
ramlo hooyo ma hurud maya ku dhahay waa soo fariistay hawrar ayaa la igu dhiibay taleefoonka ramlo waa ku faraxsanahay guurka walaalka inaa yeesho wiilkaasi wiilkaas qof adiga ahayn hawriray in guurkiisa mumtaysan karo hawriray wiilka waa la ciilay gaaladaana iga ciishay hawriray hadda koro gabar guursada reer hebelkaas ah si xun loola dhaqmay guur dhaniyad uma hayo aniga waan soo socdaa maalin hiblaaya imaanaya hadda imaadana guurka ayaan qabaqaabin doonaa wax ala waxaa jeceshahay oo dubay kaaga soo maraayo ii sheeg hooy macaan aniga waa ku jeclahay adduunkayga ayaa tahay wiilkaygii adeeda isguursatiin labadiinaba waa iisimantiin waray ugu daldashay maxaa kuu keena waxaa adiga jeceshaa keena ku dhaan waxaan dalbanahay maanta meesha kulama joogi ileene waxay tiri waa iska soo baxday ani hooyo waa iga tagta marka hooyo waxay bilowday arooskii iyo qabanqaabadiisii habreer ayaa timid laba isbuuc kadib iyadoo dahab ii soo gaday dahab taashkii arooska la ii xiri lahaa dhirirkeeda waa imise gabadha cabir halaga qaado saaxan la yeelo ayaa dhanaa waxay tiri nin xamrweyne joogo harqaanista la ii celcelinayay gabaray habreer saaxiibo yihiin oo iyadana wiilkeeda ah inta ku aroosay ah ila laalaabanaysay afar gabdhood oo habreer afar islaamood iska dhe ee habreer isyaqaanaan xaggay kale imaadeen waxay tiri waa lasoo degay waa hee lasoo degay waa imaadeen wiilkeeda laakiinse weli moosan imaanin gurigii habreer laheed ay dhisanaysay waa la dhameeyey xaafadeen laakiinse iyo gurigaas isku xaafad maihino degmo kale ayuu ku yaalaa waxay tiri waa la dhameeyey habreer haddii gurigii imaaday gurigii jebi kale ayuu noqday dad ayaa soo buux dhaafiyay haddana reer abtiba ha u badnaadaane reer adeer oo caawinaad saas u badan aanan keli jirin oo adeer oo wiilasha lagu cabsiyo keliya oo noo imaan jira si uu arko wiilasha inay adeere ay leeyihiin oo kale xumaanta in ilmihii laga waaniyo wareega in lagala hadlo hooyo inaysan dhimin in lagala hadlo adeerkaasaa mar walba noo imaan jiray hooyo xitaa aan ku dumaala intay la dhahay dhowr adeer ee saf usoo galay anaa ku dumaala anaa ku dumaala war cimri laygu dumaala ma jiriyay tiri owlaad wuxuu ilaahay isii 11 caruura waan haystaa kuwaan maa ka fikiraya tiri mise ilmo kaloo hadda aan dhalaayo ayaan ka fikiraa waa yartaa waa dhadhalaysaa waa ogahay laakiinse uma baahniyay tiri alxamdulilah agoontaan allah ila koriyo halkaas adeer ayaa badananu imaan jiray markaan dagaal galno ayaa laga yaabaa adeerada kale ama wiilashaa dagaalooshin ahaayeen dagaal ay galaan adeerada kale in la arko ama ilmo adeer in la arko waxay tiri gurigii waa lasoo buux dhaafiyey yaab io amakaag hadda ayuu ii bilowday habaryar markii 7 beri ay joogtay daba dhul lama dhigin alaab gurigii camiraayeen guriga 5 qolaa laga dhisay jiif fadhi qado qol habreer ay degto qol maxaa ku dhahay gabadh 7 bixinaysa ay degto qolka kaleeta martida loo hagaajiyey 5 qolba saas ayaa laga wada dhigay ma 5 qolba intaas waaye qolka gabadha 7 bixinayso qol ay habreer degtay iyo jiif i fadhi qado qadada meel dhexe taalaha qadada meel dhexe taalay qolka kaleetana wixii marti imaado ayaa loo diyaariyey waxay tiri wiilkii ayaa yimid wiilkii ayaa la keenay eleboorka ayay ka dooneen habreer iyo hooyo waa lasoo waday timajare ayaa lasoo marsiyo waxaa la argiisaba lama fiirin karin waxaa guri waxaa la geeyey adeerkiis asagana oo xamar degan ayaa la geeyey wiilkii si meesha loogu soo habeeyo bis markuu 2 beri joogo ayay idhaahday habreer waa inaa kulantaan labadiina oo wada hadashaan intii uu keen joogay 2 mar ayaan wada hadalnay wuxuu yiri guur ayaan diyaar u ahay inaa ku guursada ayaa rabaa maadaama qaraabo aan ahayne waa isfahmi doonaa saas ayuu ugu dhahay hadallo kaleeta namaba dhexmarin waxay tiri waan kulannay marka waan is aragnaanay isaga xaafadda ayuu yimid waan sheekaysanay oo gabadhaa aad ku qurxda badan miya hooy gabadhaa ii doortay ee soo sabiradeeda kuma soo dirin ma xasuusanin sabiradii si kaloba cunug u hadla isaganaba cunugna ma ahana waa nin weyn da ahaan aniga aada iigaga weyn waa curad ka habar yartay ilmaha ka yaryaraa wada guursadeenoo xaasas wada le wiil iyo gabarba bis waxay tiri marka arooskii qabaqaabadiisi ayaa la galay arooskiiyaa lahay ha la dhigo hoteel hebel ha lagu dhigo dadka maadaama aada ay u fara badnaayeen hooyga nabadda hoteelka la dhihi jiray biis hotel ha lagu dhigo hulkaasaana anfacaaye oo jidka warshadaha ku yaalo wadada nasruddiin markii hore loo dhaafo ala xaafadeedaas u kale ka saayile bis waxay tiri arooskii qabanqaabadiisii ayaa la galay haddaba qaybtan intaan ayaa kusoo gabagabaynayaa hela soc qaybta xigta wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.